magacaabay Soomaaliya iyo Anad Ganthro ah danjiraha cusub ee Jarmalku iyana u soo magacaabay Soomaaliya ayaa warqoodahooda danjirnimo waxa ka gudoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Farmaajo ayaa ku amaanay dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska xiriirka wanaagsan ee la leeyihiin Soomaaliya iyo sida ay u caawiyaan waxana u sharaxay xaaladda Soomaaliya iyo halka ay igsanayso sanadaha dhow oo uu xusay madaxweynuhu inay ka go'an tahay dowladda uu hoggaamiyay ka adkaansaha ururka Al-Shabaab ee ku xiran Al-Qaacida labada safiir ayaa soo dhaweeyay sida loo dhacsan yihiin horumarka dowladda Soomaaliya ka sameysay dhinacyo badan iyagoo muujiyay sida dowladahoodu ay ugu heelan yihiin inay garab istaagaan Soomaaliya xilligan danjiraha Faransiiska Marwajin Louis ayaa sheegtay in Faransiisku uu door weyn ku yeelan doono sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha iyadoo dhinaca kalena aad ugu riyaaqday horumarka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ka sameeyeen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab safiirka dalka Jarmalka Annette Ganter ayaa sheegtay in Jarmalku uu Soomaaliya doonayo inuu ka caawiyo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha isla markaana waxa ay ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo dhan $100 million oo ay sheegtay in maalinta biriya ay la saxan doono Soomaaliya sidii dhinacyadaas looga caawin lahaa And so today I've seen some of the work that's funded by our Department for International Development on behalf of all of the people in Somaliland. I saw how the UK is saving lives by providing funding to UNICEF to help with malnourished children. I saw how the Somaliland Development Fund has helped to increase the water supply here in Hargeisa. And I'm delighted to be able to announce today the start of the second phase of the Somaliland Development Fund, where we are adding a further £25 million to help with a range of infrastructure projects chosen by our partners here in Somaliland. I was also